ورني ما عارف سيدي ميديا فلان حد يعني نقول عصبتها سو سكراب سار قم بيلك فرد هو وركي ودن بي ودهرني مج مع احوض بحساسية يعني نوصل سعود فضلا نلجوك وزير ايح اللي وانا كتر سنبيلها هوية ويسكو راعي هالقضب او عدك اسلام مركاسين شركو دي اللواد حالكو يشي هالكاسي يا وحا ايكسو سارين ان اي مقالة مقدشة لايدة هاي هوية او كلية تضبط حبنو دي اللو قون دي اقل كسر ان اي لهان دونان هوية او كلية او نصور راعب بنادرية انت كلانا هاسك مغناطو اللبانة ده لبدا قولة إيه بار لبانك إيه وزيرة ده كسو جيدة بيشة هوية إيه قدوميها مامول كقبل كبنادر أيا حالي كلان لبات أو أدكو ييشة مقالة ده مقدوش إسلام مركاسين هال قضب أو حساسية إيه قضب كاركسو ساري كلان كان أو ساعدة بغن قاتي أيا دود دير كدب لإسكو أفقرتي إن هال قضب أو أن مرنبا لغا تناسلين هالك هال قضب أو كلانا أي قرقفتن قلي دونان إسلام مركاسين دمان تود بأيك بلابي دونان بار لبانك قدي إيسا حبناها ما يا إسكو راعي إن هوية أو كلية هاي شان حبناها متل يا قبل كبنادر وحينا ريوكو تلمامين إن لغو قيب صدو 4.5 حب أي هشي على سيدة ميديا يا شي قيسا إن أي إسكو راعي إن أي سمر نبا قادا إن هوية للي شو حبناها متل يا قبل كبنادر مركا لغا ريوة بيلها بنادريقا سيدو كلا وحا أي كود واقين إن مر نبا للا قيب صن دونين قبل كبنادر تاسين أي معنى هيدتا هاي وحا إسكالها قبل كبنادر أو متل كرا بيش هوية إيا نادريقا qodobka labaad oo ay isku raaceen ayaa ah in ay ku heshiiyeen in gorgortan ka galaan tirada kuraasta oo ah 7 xubnood isla markaasina iminka la badiyo wararka aan helayno ayaa sheegay in mas'uuliyiinta ay isla qaateen in marka hore ay lama taabtaan tahay in hawiye oo kaliya yeeshaan kuraasta gobolka Banaadir iyo in ay dalbadaan in tirada inta laga badiyo lana geeyo ilaa 8 xubnood oo matalaya Libaano kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in labadaasi qodob ay ku heshiiyeen isla markaasina aysan qaadan doonin soo jeedinta gudiga wadajirka ah ee baarlamaanka Soomaaliya oo qaabilsan diyaarinta xeerka ka dhiman sharciga doorashooyinka qaranka sidoo kale mas'uuliyiinta hawiye ayaa ku heshiiyay in ay olole ka sameeyaan baarlamaanka si ay u helaan taageero haddii laga maarmi waayo qorshaha ay isla afgarteen iyo inay qaadan tallaabo kasta oo ay ku heli karaan in gobolka Banaadir noqdo mid ay madaladiisu yeesho becsha hawiye oo kaliya lama oga sida ay xaaladdu ku dambeyn doonto hase yeeshee kulankani ayaa lagu tilmaamay kii ugu adkaa abid ee madaxda hawiye ay ku yeeshaan dhowrkii sano ee ugu dambeeyey isla markaasna iminka qodobada ay soo saareen laga yaaba inuu miri dhalo si kastaba ha ahaatee guddigiiso magacaabay in magaalada muqdisho lagu qaybsado 4.5 ayaa iminka la ogeyn inay arrintaas aqbali doonaan waxaasa ka jiro wasiir kale iyo xildhibaano kale oo kasoo jeeda beelaha kale isla markaasina macquul inay tahay inay beesha hawiye ay ku garabsiiyaan isla markaasina baarlamaanka codkaasi kaga adkaadaan maadaama beesha hawiye u badan tahay deganaasho ahaan magaalada muqdisho ama gobolka Banaadir dhinaca kale fanaan cabdi bahaliil warsame oo ku geeriyooday magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxay allaha u naxariistay fanaankii weynaa ee soomaaliyeed cabdi bahaliil warsame ayaa xalay ku geeriyooday magaalada muqdisho kadib muddo uu ku xanuunsanayay magaalada sida ay sheegtay dowladda federaalka soomaaliya geerida cabdi bahaliil warsame ayaa waxaa qoraal uu soo dhigay bartiisa twitterka ku xaqiijiyay haweenka wasaaradda warfaafinta soomaaliya ismaaciil oranjo waxa uu yiri inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waxaan hadda la ii xaqiijiyay in uu magaalada muqdisho ku geeriyooday fanaankii caanka ahaa cabdi bahaliil warsame oo muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanaya magaalada muqdisho ayuu yiri afhayeenka xaaladda caafimaad ee fanaanka cabdi bahaliil warsame ayaa sii xumaanaysay waayadan dambe mana jirin daryeel dhammaystiran oo uu ka helay dowladda federaalka soomaaliya iminka ayay la soo boodeen geeridiisa islamarkaasina siyaasiyiinta ama dowladda federaalka soomaaliya ayay u tacsiyeynayaan in muddo ahna wuxuu ku xanuunsanaya magaalada muqdisho waxaa baraha bulshada lagu arki jiray iyaalkii oo dhalay ama gabdhihii oo dhalay oo sheeganaya inay caawinaad u baahan yihiin islamarkaasina fanaanka wax daryeel haysan dowladda uu ka helin qofka marka uu xanuunsan yahay lama booqdo ama lama daryeelo laakiin marka uu dhinto ayaa waxaad arkaysaa inay boqolaal siyaasiyiin ugu caansan ay halkaasi soo qorayaan geeri ama ay tagayaan duugtiisa cabdi bahaliil warsame wuxuu safka hore kaga jiray fanaaniinta qiimaha mugweyn ku dhex leh fanka soomaalida heesihii oo ku luqeyn jiray waxay kaalmaha ugu sarreysa kaga jiraan dhegaysiga kaydka suugaanta ee ay isticmaasho bulshada soomaaliyeed gaar ahaan dowladda federaalka soomaaliya cabdi bahaliil warsame sida la hubo waxa uu ku dhashay deegaanka wardheer sanadkii 1952 sanadkii 1968 fanaanku wuxuu ku luqeeyay heestii labaad ee onkod taasoo aad u caan baxday heestani oo ilaa maantana kaalmaha hore uga jirta dooqa dadweynaha waxa uu dhiibay Agwaan Axmed Saleeban Bide sanadkii 1971 wuxuu ka qayb galay tartanka heesaha Hirgalay waxaana ku weheliyay fanaaniin ay ka mid ahaayeen Cabdilaahi Cumar Xarago
عبد حسن ديجي عمر نور عبد الله هي حسن آرسة مطر فنانين تدمان تود وحي كبيرين حدقها كوحة هولا وابري توحيه كلا او فنان تهالي لسو شقيي وحا كمد اها كوحة دانان او كمد نقضي هوغان كي سرع اي كوحة داسي الله انا حريستو ايانا لين هاي بهذا على سيد ميديو تعسي ودريسة قويسكي قرابة دي او كبحي او مدى صوماليات كلما أصعدي في الصومالية دولة كوباليديدا وحالي هالكاس كوفشل ما إسلام مركز اللوكال تغي شير مال مهن آلة دموقالك أولاين كأي وصعدي وكيلوك صعدي في الصومالية دولة كوباليديدا أياه شالي لغوكال تغي كد مركي مدحتو يدا أي كعاق جيدي دالب كيميد خار كميد أهمام الكوباليديدا دالك شيركان أياه يميد كد مركي دوان حقهيه قودي غرمد المدوب أقوب باقي مدحوين فرماجي إنو الله حد لمدحوين ياشم مامول كوباليديدا بلس مركي هوري لصو مغا عابي قد فرسما أهوكا كلا صعود الدولة كوباليديا دا إيو فيلا صوماليا أو شير مدحيد كود دياري نيي إسلام ركاسين هال كاسي الربي إنيس أفغتان دينا عفيلا صوماليا يا وحا كولان كاسي كم متل يي أغاسي مها مدحتويدا نور فورسا دي إيو نين لغو مغا عابو دكتر نجيب بودلان أيا وحا متل يي وزير كاري مها قودها محمد عبد الرحمن نبانا عاد قلمودو وحا كسعودي كمال داهير كودا لجوبلان وحا كسعود لصو ديري وزير كمدحتويدا حيرسي قاني قبل كبنادر وحا كا وكيل أهاي سهرة دادوش كوفر قلبيد وحا وجوغي أقاسمها مدحتويدة إبراهيم محمد عبدالقادر بافو هيرشبيلان مكران أيا أمتاليي سيدا إلا وريد لغو كالسون يهي إنو شيغين وكيل لغمامو القباليديدا أيا كولان كهوريي كي مانتا أو دعاي دور مالموت كهور وحي كود دالبادين إن في الصومالية أي قو آن كسو قارتو إناي كولمان مدحوين فرماجي مدحوين ياش مامو القباليديدا طبانكا tobanka ilaa 15 June go'aankaasi oo shalay lagu sugeeyay waxa kulanka 4 jeer oo hore waxna soo ma kordhin anaga wakiilo un baanahay go'aanadana waxay ka go'aan madaxda sida daraadidna nooma muuqan ina waqti kullu minna kulamadana waxaan dalbanay ayuu yiri mid ka mid ah wakiilada kulankaasi ka qayb galay oo ka codsaday ina la magacaabin maamul goboleedada ayaa rumaysan in filaa Soomaaliya aysan daacad ka ahayn in la dhameeyo khilaafka dowlad goboleedyada iyo maamul kasta ay iska soo horjeedaan iyo in arrimaha doorashooyinka laga talo galiyo maamul goboleedyada dalka sida daraadidna ay ka cagajiideyso in madaxda ay kulmaan waxaan oo muuqata ayuu yiri mid kamid ah kulamada ay madadaalo yihiin oo lagu qancinayo beesha caalamka iyo qaramada midoobay balse madaxweynaha uusan doonin inuu la kulmo madaxda maamul goboleedyada dalka ayuu yiri wakiil kale oo la hadlay warbaahinta qaar dowlad goboleedyada ayaa doonaya inay is arkaan madaxda isla markaasina ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka ka hor 27 June oo ah xilliga ay baarlamaanka hortageyso guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waana taas sababta ay u dalbanayeen in la kulmo 15 ilaa 15 June si kastaba markii shalay la isugu soo laabtay kulanka ayaa wakiilada ka socday filaa Soomaaliya aysan la imaan jawaabtii laga filayay ee kulanka madaxda sare waxayna taasi beddelkeeda sheegeen in aan loo baahneen in la degdego taasi oo keentay in kulanka lagu kala tago halkaas uu ku fashilmo dowlad goboleedyada ayaa rumaysan in qorshaha filaa Soomaaliya uu ahaa in maamul goboleedyada la sii madadaaliyo ilaa 27 June lana yareeyo cadaadiska beesha caalamka iyada oo jirta cabsi ku saabsan in qorshaha doorashada aysan soo gudbin doonin guddiga doorashooyinka qaranka waxaa sidoo kale caqabad loo arkay in madaxweyne farmaajo uusan doonaynin inuu la kulmo madaxda Jubbaland Axmed Madobe oo hadda ka hor uu dhaar u maray inuu weligiis hor fadhiisan doonin balse ay ku qasbayso beesha caalamka u muuqata inay u aqoonsan tahay madaxweynaha Jubbaland si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa arrintaasi ka cagajiidaya dhinaca kale xasuuqii galalay oo dad loo soo qabtay cadeymo hor dhaca oo laga helay guddiga dowlad goboleedka Hirshabeelle u qaabilsan baaritaanka dadkii lagu laayay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in xog muhiim ahi ay heleen ay muujinayaan in la heli karo faahfaahino ku saabsan dadkii ka dambeeyay falalkii lagu laayay dhaqaatiirtii deegaanka Gololey wasiirka amniga Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Qeyro oo wareysi siiyay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho kana mid ahaa xubnaha Hirshabeelle u qaabilsanaa baaritaankii dhacdadaasi ayaa sheegay in haatan ay helayaan cadeymo hordhac ah sida markaasina sida ugu dhaqsaha badan ay warbixinta dhameystiran u soo saari doonaan la wadaagi doonaan warbaahinta iyo dowladda dalka Soomaaliya wasiir Qeyro oo gaabsaday in si dhameystiran oo u soo bandhigo cadeymaha ay heleen ilaa hadda ee ku xiran dhacdadii lagu laayay dhaqaatiirta ayaa sheegay in haadad badan ay u muuqdaan haddii uu hadda shaaciyana ay dhib keeni karto baaritaanka socda isla markaasina aan la sii heli karin ayuu yiri cadeymo fara badan wasiirka ayaa xaqiijiyay in la hayo gaari caasi ah oo milkilihii lahaa iyo laba nin
oo wadayaal ahaa gaariga kuwa oo hadda loo soo gudbiyey xarunta dambi baarista booliiska Soomaaliya ee CID-da magaalada Muqdisho, taas oo baaritaan lagu wado. Wasiirka amniga Hirshabeelle waxa uu sheegay in gaarigaasi loogu shakisan yahay inuu yahay kii dhaqaatiirta la laayay loogu qaaday xaruntii ay ka shaqaynayeen ee deegaanka Gololey. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dadka loo xiray dhacdadaasi ee baaritaanadu ku socdaan ay ka mid yihiin qaar ka mid ah shaqaalihii xarunta caafimaadka kala shaqaynayay dhalinyarada la laayay, kuwaasi oo shaqada ka baxay saacada ka hor inta aan la kaxaysanin dhaqaatiirtii la dilay. Qaar ka mid ah shaqaalaha xarunta caafimaadka ee dhaqaatiirta la dilay ay ka howlgalayeen ayuu caddeeyey in Muqdisho loo soo qaaday si loo baaro halka kuwa kalena ay ku xiran yihiin saldhigga booliiska ee degmada Balcad. Dad Soomaaliyeed oo intaasi dhan oo la xasuuqay baaritaankoodu dabcan muddo ayuu qaadanayaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in waqti dhow oo aanan hadda cayimi karin aan soo bandhigi doono warbixin waafi ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan, ayuu yidhi wasiirka amniga Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa ballan qaaday in baaritaankoodu uu noqon doono mid dan walba ka dhammaystiran, isla markaasina uusan la mid noqon doonin kuwii hore ee natiijo la'aanta ku dhammaan jiray, ayuu yidhi.